maamulka gobolka Bakool iyo saraakiisha ciidamada qaybaheeda kala duwan ee ku sugan degmada Ceelberde gobolka Bakool ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada xooga dalka iyo kuwa gaarka daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u diyaarsan howlgallada ka bilaabanaya deegaanada xuduudda ee gobolka Bakool waxa ay u jeediyeen hadallo dardaaran iyo dhiirigelin ah kaasi oo ay uga hadlayeen in ay isu kalsoonaadaan isla markaasina la dagaalanka argagixisada al-shabaab ay noqdaan kuwa markaasi u adag shacabka deegaanada howlgallada laga sameeyo xilligan argagixisada al-shabaab ay ku dul saaran yihiin in ay soo dhaweeyaan isla markaasina ay caawiyaan inta lagu guda jiro howlgallada ka dhanka argagixisada al-shabaab lagu la dagaalamayo mas'uuliyiinta goobta kula hadlay waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tolle gudoomiyaha degmada Rabdhuure Maxamed Khayr Salaad Daawud iyo taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Yunus Aadan Xasan oo hadallo guubaabin oo ku saabsan sidii ay uga feejignaan lahaayeen dhagarta ay maleegaan argagixisada al-shabaab kula hadleen cutubyada ay la kulmeen markood imar lamaad imar saddexaad wali ka dadaalane way buu jidka toosan oo ilaahay dadan tilmaami anigu way buu ka dadaalnaa madaas ku dambe hadafkuuna lenin ciidanimada tiitan iyo argagixisada sidii dadku dul qaado fadna ka dadaalnaa miini dadgeeka baadalanka jeeda miini baadala dalki ka haysan ummati ka dhawaatay haayaan oo wali buu beertamay abuuro halamay suulo waan raagan wal hatta geeka mal walaw leer haw me waa unigi madiyo bilaawdaan dhaladii geeka asgaru markan ana may eed anosiinku kuma hanaqow dadaalka iyo juhdiga iyo dhalinyarada biyaya ani ilaahi wiinahay lagu ajar hubsada ani mayl raayusleen dhabar adayga qof ka bani aadamkana amay baka dareeray masaka socday masaka jeeday wala is aaminsan wala isku aaminsan moralka ka dareera hobal geeka hoolin al galaas moral iyo nay teebow iyo niin hayd hatta wal ma ku waabiya ilaahay la kaalmeysada ilaahay la weydiisada ani mayl raayus wala kareebon maragaas shacabka nilin gargaar lan shacab ay sanaragdan ma diwal ka tartama wala nin dhinteen lan ka shacabka fiiri hatta lan koob nusri fadaayo gargaar ilaahay degdeg fadaaw masaakin talin gargaare ونما مايني غرغارنا ما ماينا لا راينين انتوين الا بضعفائكم حديثكم معني جيسا ساي markan shacabkana ani la kasbada hoobad wal kalan waayta buraashadaad kan jarto wali biyo ku sii kort ku sii hadalko wanaagsan dheh antaasna may baan inagdaas kaalmo wiin inagdaas aduuka lanki shacabkaas baada ilaadid ilaahay ku soo kolanki shacabkaas garab istaago ya guulale hata aragdan wadan meelaha lagu kay shacabkii baa kay mahay koran iyo ibadii la masheen galeebin deegankay iyo onay teebo hubudan iyo diyaardoon walaan iyo gagdeebin ku madad deeganka eedan ku qabsadaa markan eedan ma santiin